gelinkii dambe maanta waxa magaalada Burco ka dhacay mudaharaad salmiye dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer isla markaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaalada loo horkeeno ee adeysanihi dibka u geystay Allaha u naxariistay ogbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco haweenkani isu soo baxay ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaalada loo horkeeni lahaa dibgeystihi dibka u geystay ogbaad Cali Dhabanloox waxaana hadaladoodii ka mid ahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi qolayaasha qaranka culimada diinta qaasha waxaan ku codsanaynaa in ugbaad ay cadaalad hesho ugbaad inay cadaalad hesho aanu dalbanaynaa ugbaad cadaalad ha hesho ugbaad cadaalad ha hesho ugbaad cadaalad ha hesho ugbaad cadaalad hesho aanu dalbanaynaa horena umu dhicina Soomaaliland laguma haynin hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay eday arrinkaas marka dawladdu waxa ka qabato hooyo waliba ilmaheediba u baqanaysa meedkiiba nadul yaala anagana waa naga taraya dad naga qaba Soomaaliland wax ka qabo oo ina biixiyo wax ka qabo aday ku taala dawladda la hadlayna oo anagu qabiilka hadlimayno dawladda la hadlayna dawladdu ha qabato lana joojinayo inta meedkaas yaala inta ninka lugta loogu furo hooyo imaana hooyo waliba inanteediba u baqanaysa anagiiba baqanayna anagii anagoo cimriga taagan baan baqanayna wax nalooga qabtaa baan doonaynaa in hablaanu leenahay caar baanu leenahay nin walba caar wuu dhalay waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baan doonaynaa madaxweynaha inanta ugbaad Cali Cabdillaahi ee falka foosha xulle lagu sameeyey fal keliya laguma samayn dil laguma samayn laba fal oo fool xul falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto waayaanu ka hadlaynaa waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Soomaaliland iyo maxayta wixii diirnahaya ee diirkaasi u damqanaya dadka waxa weeye habluhu waa car waa hooyo nin aanu hooyo dhalin ma jiro nin aanu hooyo la dhalin ma jiro nin aanu nan dhalin ma jiro waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahayta culimada diinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo in loo qisaaso in loo dilo inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa allahu akbar allahu akbar ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa waxaanu ka hadlaynaa inantaa yara ugu ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil kaliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyay ayaanu ka hadlaynaa u hadmaymayna qabiil ilaahay dartii baan u hadlaynaa ilaahay dartii baan u hadlaynaa ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka ilaahay ku taala in loo mariyaanu doonayna aad Cali Cabdillaahi xaaji cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishka ee foosha xulle aan dalka Soomaaliland hore uga dhicin aanan hore u arag dhagaayagu maqal aanan arag waxa weeye waxaanu nahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan badiyo bari arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii Islaam joogay haweenaba waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinayaa booliska Soomaaliland maxkamadda Soomaaliland qaranka Soomaaliland xildhibaanada Soomaaliland cuqaasha Soomaaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan haddii aanu waniiqa dareenno dadku xaal bay sheegaan diinay sheegaan arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuragalaya midna ma siday tahay inoo loogu mariya baan doonaa lagu aasaalkii lagu aasaayadana jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka iyagu dowladdaan u sheegayna shacabka Soomaaliland baan u sheegayna haweenka Soomaaliland baan u sheegayna waan mudaharaadayna ma joogsanayo mudaharaadka iyagu ma joogsanayo ma maxamed siciid gaxna ugu telefishinka caalamiga ee badacas burco